مشروع dhoofka lotariga ee lagu galo dalka Mareykanka waxa uu sanadihii la soo dhaafay ahaa mid ka mid ah albaabada laga galo dalka Mareykanka oo dad badan ay aaminsan yihiin inay ka helayaan nolol ka wanaagsan mid ay dalkooda ku haystaan. Sanadkan mar kale waxaa la furay albaabada mashruuca lotariga oo meelo badan oo Muqdisho ay dadka safaf dhaadheer ugu jiraan inay ka mid noqdaan shaqsiyaadka loo xulanayo ku noolaashiyaha dalka Mareykanka. Saciide Cabdi Maxamed waxay markii ugu horreysay tijaabinaysaa nasiibkeeda, waxayna rajaynaysaa inay ka mid noqoto guuleystayaasha mashruuca lotariga oo horey dad badan ay taqaano ugu baxeen. Magacayga Saciide Cabdi Maxamed, waxaan ka imaaday degmada Hodan. Inta waxaan u imaaday inaan sawirka galo lotariga, waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto. Sanadkii igu horreysay aan xareysto waaye. Sanadkii hore gabar xareysato xaafadeena ku guuleysata ayaa yacni ka arkay ana, waxaan isdhahay nasiibkaaga tijaabi, insha allah waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto. Muxsin Cabdullaahi Ibraahim oo muddo 6 sano ah tijaabinaya nasiibkiisa riyada nolosha Mareykanka ayaa aaminsan in mar uun u rumoobi doonto ku noolaashiyaha dalkaasi. Muxsin waxa uu nala wadaagayaa rajadiisa ku aadan barnaamijkan. Magaciga waa Muxsin Cabdullaahi Ibraahim. Maanta waxaan xareysanayaa DV Lottery. Waa markii igu horreysa xareysto. Waxaan rajaynayaa insha allah inaan ku guuleysto. In badan waa ii suurtogelibaysa, laakiin maanta waa ii suurtogashay. Waxaan rajaynayaa insha allah inaan ii soo baxdo. Hore iskuguma dayn, laakiin sanadkan isku day insha allah. Waxa igu dhiirigeliyay waxaa waaye sanadkan shuruudihii sanadka hore waa laga fududeeyey shuruudaha sanadkan. Dad badan oo macnaha DV Lottery xareystan usoo baxay, asxaabteeda uga mid ahaa oo ku guuleystay, way igu dhiirigeliyay inaan xareysto DV Lottery. Waxaan rajaynayaa insha allah inaan guul inuu ii soo baxo. Foota Saxafi, maalmahan way uga duwan tahay maalmaha caadiga ah oo waxay holwadeennadu ku mashquulsan yihiin qaadista sawirada lotariga lagu xareeyo. Sawir qaada Saciid Cabdiqaadir Maxamed ayaana la wadaagay isbeddelka shaqo ee ku yimid maalmahan. Magacaygu waa Injineer Saciid Cabdiqaadir Maxamed Saciid Atam. Waxaa ka mid ahay shaqaalaha Foota Saxafi. Bilahan bilaha kale waxay ugu duwan tahay bilahan, waxaa aad loo isticmaalaa dadka nasiibkooda tijaabiya aad bilahan ugu faa'iidaysto lotariga xareystaan. Bilahana bilaha kale waxay ugu duwan tahay lotariga wax waqti ku eg waaye, ilaa bisha soo socod 8-deed ku egyahan jeclahay. Marka footodana footooyin kale waxay ugu duwan tahay dad badan oo sanadihii hore ee qaaday oo soo hadlay oo soo bixiyaa jiro. Marka dadka waxaa ka saxnaa cabirka. Muhiimadda ugu weyn uu lotariga loo galay sawirkiisa waxaa waaye in lagaa soo cabirka backgroundkaaga inuu caddaan yahay, in cabirkaaga saxan yahay, size uu leeyahay, KB-giisa inuu 240 ka yaryahay, 160 ka badan yahay. Marka qaabkaasa ay dadka inta ugu xiran yihiin, maadaama anaga cabirkana qaano, horena ugu shaqeyn jireen dad badan oo anaga aan ka qaadno u soo baxay oo ay soo hadleen. Haa, markaan ku bilaabi jirnay caqabada waa qabsan jiray, sababtoo ah waxaan 10 sano ka horan sameynayna ilaa ay hadda. Markaas waagaas ma jirin social media, ma jirin qofka meel loogu diraayo, waxaa loo siin jiray warqad ahaan. Cabirka mararkaas waa qaldami jiray, laakiin hadda sanadkan aad waxa ugu duwan yahay. Cabirkii la saxay, wixii dhan la fahansan yahay. Teeda kale sanadkan sanadihii kale waa ka fudud yahay. Baasboor iyo waxa qofka lagu xujeenaya ma jiro. Awalaag qofka baasboor lagu xujeen jiray.